kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelan doono guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal muuse geelle oo waqti adag soo hogaamiyey doorashada soomaaliya oo 20 bilood socotay iyadoo dalka xaalada adag xilligaas uu ku jiray rafaad dheer kadib soomaaliya doorashooyinkii hadda way soo dhamaadeen waxaan fursad u helnay inaan wareysano guddoomiyaha oo aan wax ka weydiino safarkii dheeraa ee adkaa oo ay soo mareen guddiga doorashada iyo guud ahaan shacabka soomaaliyeed iyo intii ku lug lahaydba doorashooyinkii soomaaliya mudan guddoomiye soo dhow waqtigaad waan kaaga mahadcelinaynaa waxaan rabnaa inaan ummadda soomaaliyeed intaan ogeyn aan ogeysino intii kalena xasuusino safarkii dheeraa ee doorashada soomaaliya oo aad qayb ka ahayd madaxdii soomaalida soo hogaamisa marka doorashadaas iyo waayihii ay soo qaadatay بسم الله الرحمن الرحيم ريدي كل مية وما سنتين وحن ملينا يا مد الصوماليات بقول كي بس ديت أنا أكتها أما كبدا على ده دور شديد يا ريت ودلك الصومري يدباتوا إنك أم عقب هذه دور شدة كوجد عنا وإن اللي سوربو ويدي إني هروب دقاقته إن doorashadu magaceedu wuxuu ahaa doorasho dadban waxaad ka garan kartaa doorashada 17 September baa madasha qaran iyo dowladdu waxay ku heshiiyeen in loo jihayo dalka doorasho dadban loo jihayo iyadoo laisla fahmi waayey ama ay suuroobi weyday in doorashadii qof iyo cod uu dhaqaaqo maaragtay ama ay socoto oo dalka loo jihayo qof iyo cod iyadoo xilligaa ay jirtay saxmad adag oo dowladda lagu eedeynayay inay maaragtay suuroobi weyday amba ay ka gaabisay inay qabato doorashadii qof iyo cod sidoo kaleeto cabsi weyni ka jirtay in dowladdu doonayso inay muddo kororsi samayso buuq iyo gacan ka hadal baa ka dhacay sidaad la socoto kadibna waxaa guud ahaan laisla gartay in dalka loo jihayo doorasho dadban maadaamaan laga gaari karin in xilligaas la qabto qof iyo cod xilligaas 17 September ilaa iyo May inta u dhaxaysa doorashadaas waa soconaysay waa 20 bilood caalamkana ma jirto meel doorasho ay ka dhacday 20 adduunka bulshada caalamka waxaa u badan shiinaha doorashadoodu kama badna 1 week ama 7 cisho kama badna innagana waxay socotaa 2 sano oo 3 bilood dhiman taas waxay ku tusaysaa in ay jirtay dhibaatooyin badan iyo caqabado badan iyo siyaasada isdiidan iyo dhaqaale xumo iyo amni xumo iyo waxyaabo badan oo aan waxba ku socon karin inay horoo laayeen doorasho waaya kolleyba 20 bilood doorasho socotay caqabaduhu waa sheegtay laakiin maadaama doorashay soo dhammaatay mana guddoomiye waxa aan isleeyahay ummadda soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay ogaadaan waxa dhabta ah ee doorashada hortaagnay caqabada ugu weyn ama caqabadaha ugu weyn ee sababi karay in muddada intaa laaga doorashadu qaadato maxay ahayn 1 iyo 2 waxaad oran lahay caqabaduhu haddaan bilowno kama bixi karno inta caqabadood oo masalan la oran karo doorashada bay sababtay inay gaarsiiso 20 bilood ka soo qaad dowladda soomaaliya waxaa ka jiray dowlad la doortay 4 sano 4 sano waxay suuroobi waayey dalkii in loo jihayo qof iyo cod doorasho dadban markii la galay waxay noqotay 1 siyaasada isdiidan oo ay ka mid tahay dowladdii oo runtii aan u jajabnayn inay maaragtay doorashada la qabto mucaaradkii oo iyaguna maalin walba soo kordhayay mucaaradadii dowladda oo maalin kasta soo kordhaysay amnigii oo maalinba maalinta ka dambaysa soo xumaanayay maadaama maaragtay ay noqotay dowladdii iyo shacabkii iyo mucaaradkii iyo dadkii doonayay madasha qaran oo iyaduna maaragtay maamul goboleedadii ama dowlad goboleedadii ay qaarkood banaanka ka taagan yihiin
oo aan is haysan arrimahaasi baa waxay keeneen in doorashadu noqoto doorasho had iyo jeer maalinba meel laga soo dhiraandirinayo maalinba meel laga soo saarayo maalinta meesha ka soo saarto maalinta dambeeto caqabad kaleeto ka hor imanayso marka waxyaabahaasoo dhan baa waxay keeneen in doorashadu ay jiitanto oo u socon weydo sidii loogu talagalay iyo habraacii loogu talagalay inay ugu socon weydo waaye waxaa la yidhi waxaa jiray faragelin xoog leh oo xooggeeda ka imaanaysay madaxtooyadii soomaaliya ama madaxweynihii xilligaas joogay iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada miyaa la kulanteen faragelintaas si gaara ma kala kulantay madaxtooyadii iyo maamul goboleedyada doorashadu marna faragelin kama bixin farangeli siyaasadeed marna kama bixin amba dowladdi ha noqoto amba siyaasiyiin kaleeto oo maaragtay iyagu meelo kaleeto ku xiran maaragtay ha noqoto waxyaaba wax badan oo faragelin ah amba beesha caalamka oo ruuxeed oo qaarkeed maaragtay ay doonayeen inay jiitanto ama doonaysay qaarkood dowladdiisa jirtay maaragtay inay sii joogto oo aanay maaragtay wax dhaqaaqin qaarkoodna ay dowladda jirtay riixaye qaarkoodna ay istetiyada amba maamul goboleedada maaragtay la shaqaynayeen siyaasadahaas kala duwan oo iska soo horjeeda oo qolaba danteeda wixii ay ka arki weydo ay u arkaysay maaragtay inay ishor taagto amba carqaladayso ayaa sabab u ahaa marka marna ma faragelin siyaasadeed kama marayn doorashadu beesha caalamku badanaa waxay ahayd ciddii la aaminsanaaba inay doorashadu inay dhacdo u doodayo raadinayo dowladda ku cadaadinayo kabka idinkala goosanaa ku haya madaxa soomaalida fariimo dul dhigaya ma waxaa jira xubno beesha caalamka ka mid aho diidanayn doorashada beesha caalamku sida soomaalidu taay bay ahayd qaar danaynayay inay maaragtay aada u riixayay dabcan dhaqaale way bixiyeen oo dhaqaalihii loogu talagalay maaragtay inay iyagu bixiyaanin way bixiyeen qaarkoodna way danaynayeen inay maaragtay doorashadu socoto laakiin waxaa jirta nin qaar raba dowladda horeto kaleto danaynaya oo jecel qaarna inay dowladda hore meesha ka baxdo maya dowladaha ruuxooda baa waxaa ku jiray dee qofku qofkii uu la shaqaynayay dabcan wuu jecel yahay inuu joogo ma kuma ceebaysna qaarna dee dowladda bay isku dhaceeno iyaguna inay dowladda meesha ka saaraan oo maaragtay wax soo galaan dowlad cusub soo gasho way danaynayeen marka marna ma turxaan la ah wakiilka midooda africa francisco madeiro xilliga doorashada soomaaliya adkeeda shaqa joojin lagu sameeyey ama dalka laga eryaba waxaa la sheegaa in waxyaabaa ugu waaweyn oo sababsaday ee qayb ka ahayd doorashada iyo faragelin uu ku sameeyey ma jirtaa dabcan dee kolley siyaasadii dowladda markaa jirtay buu ka hor yimi waxaa dhici kartay inay ka mid ahayd siyaasadda dowladdu inay doorashadu jiitanto ilaa ay ka arkayso maaragtay fursad ay ku soo baxayaan taasina waa lobin siyaasadeed oo maaragtay wax waya idinku laftirkiina aada waxba ay idinka saarneedo madaxda maamul goboleedyada iyo dadka qaar doorashada daneynaya wayda eedeynayeen si gaara waxaa loo lahaa go-aanada ay gaarayeen uma madax banaana xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa iyadoo rabitaan gaara la maray fulin jireen si gaara weliba adaa lagugu eedeyn jiray in aadna u madax banaaneen go-aanada guddiga xafiiska ra-iisul wasaaraha laga soo qorayo kaaliyaashiis ee ku jira mararka qaar go-aanada la gaarayeen waa u ekaayeen marka ma jirtaa eedayaa dadka horta waxaa ka maqan guriga albaaba laga soo gala guriga daaqada lagama soo galo albaaba laga soo galo ra-iisul wasaaruhu doorashada dowladdii iyo madashii qaranka baa u xilsaaray inuu doorashada hogaamiyo shaqo kaleeto uu hayay maaragtay oo furnayd maba jirin ra-iisul wasaaruhu wuxuu ahaa hogaamiyihii doorashada annaga waxaan ahayn guddi madax bannaan ra-iisul wasaaruhu waxyaaba cadaadis oo nagu saarayay ma jiro
لكن هذا يجر طبعا وذا تشجع إيوه حالاتهم مركي نقاط كذا ولا تشنيني أرين تسوى عدكت هاي مثلا استديو دوك لغار نقاط كذا أم با بيلها مارك غار كود إيه مارك تي كونفلكت كده حابور مو يجو كرسي جا إسكو هاي استا إن كراس تغار كده أو سي مارك تي إن أن كجرين أن هبراعي هين مارك تي كوسو بحية هيا بحس دن وأكلت شنيني لكن أن هذا الشيء دور الشباب سيؤدي عيش أننا أمة بنانين واحد رئيس الوزراء عدد نوهي مجرى لكن وحوها الباب كدور الشباب لقى قال قف قرة أو دور الشباب وجامين هاي أو بيش عالم كاي دولة دي جرتي هذا شقرن وحل سعره إنه وجامين دور ماذا حينا كفر قلبه وحاويري قدوميها قدقة مؤقة ورقضا حفيز كصوبحة حفيز كلا لقى قرة waxayna ahayd hadal hayna ma sheeko muddo dhan haysatay social media doorashada markii la rabo in la dhaliilana aad loo soo qaadanay ma jirtaa in warqadaha laga soo qor jiray meel kale in warqaduhu horta anaga wax fiisan lahayn shaqaal badatay baan u joogay rag qoraalada diyaariya ku jiray rag maarka registration ka doorashada u socoto ila shan ila tan qof oo shaqaalaha aanu shaqeynay xafiisyadeedu markay hoos dhacaan إلا سديد حفيس بهاين أو كلا دوان ومد بمعرفة شغاهيو مدحوينه ومدحوينه ده كونفور قلبت صاحب كيوي وحبك شيء معي لكن أنا وحب دم بو إيدي وحياة عن جيرين وعن أوجين بو إيدي رئيس الوزراء ورغد إنتو نصو قرو نصو دراء ويرهدو ورغد أحسن قرو موسى وصو صحيح أما بيج كالسوق لي arintaas ma jirto haday noocaas oo kale to nolo isticmaalayo balanka iyaga la isticmaalayaan wax badan baa la isticmaalaa marka waa dacaayad wax badan oo dacaayada ah oo aan waxba ka jirin baa runtii media soo dhex marta youtube-yada ku jirta waxaas waxyaabaha xataa ka mid ah caqabadaha doorashada dadka shacabka niyad jabiyay way ka mid ahayd marka saxaafadiini waxa rabtay wixii aad maqashaan bas sheegaysa ma santa gudoomiye doorashada waxa la sheegay inay tahay tii ugu masuumaasu qabannay lacag badan oo laaluush la bixiyay kuraas qaar la boobay erga doorashada sax ahayn doorasho lagu galay oo beelaha aan matalaynin in askar meelaha qaar lagu boobay ma aaminsanta doorashada inay tahay noocaas tii ugu masuumaasu doorashadu hal baan aaminsanahay taa sheegaysa ma aaminsanay marka xaqiiqda loo doorashadu inay caqabado badan soo martay oo doorashadii ugu dheerayd oo ugu dhibanayd inay tahay waa aaminsanahay laakiin in ciidamada meel la geeyay ciidamadaas ay maaragtay codayeen in lacag laaluush la baxshay doorashadii ugu laaluush yarayd bay ahayd sababtu waxay tahay doorashadan waxaa jiray habraac ay madasha qaran ku sameeyeen iyo habraac gudiga doorashadu sameeyey oo la is waafajiyey oo lagu shaqeynayay ma jirto meel lacag sidii horeeto ninka xildhibaanka ah intuu lacag qaato oo dhexgelayay maaragtay ergooyinka uu lacag siinayay oo ma jirto laakiin sistemku wuxuu ahaa sistem la dejiyey oo ah in uu maaragtay ay ka qayb qaataan madasha qaranku ay ka qayb qaataan sidii kuwii horeeto madasha qaranku banaanka ka joogeen laakiin doorashada madasha qaranku ka mid bay ahaayeen inay doorashada hore u dhaqaajiyaan sababtoo ah waxaa keenayay khilaafka siyaasadeed oo dalka ka jira baa wuxuu sababayay in madasha qaranku ay miisaan ku yeelato doorashada haddii kaleetona waa ogtahay lix bilood baa Jubbaland iyo Puntland guddiyadeedu ay banaanka ka joogeen maaragtay oo aanay xamar iman taasina ay keentay haddana in guddigii reshafal lagu sameeyo oo dib maaragtay loo baakeeyo marka ma ninka ku yiraahdo waa doorashadii ugu qaalib badnayd qaalib dhibxii ugu badnayd ma doorashooyinkii hore waxaan ognahay in qaar kood 1.5 million hal kursi ku baxday oo kursi kale 1 million ku baxday oo kuraas qaar kood 6 boqol ku baxay laakiin hadda meelaha kan kuraas 1 million ku baxday oo ninkii musharax ahaa 1 million oo keesha baxshay ma jiro laakiin lacag la bixiyo waa jirtaa
lacagtu horta sideedaba waa wax iska socda oo wareegaya lacagtu lacagta qof maalin ba gacantiisa gelaysa marka laakiin laaluush aan anagu goobjoog u ahayn oo aan u jeedna iyadoo la bixinayo oo kursi lagu iibsanayo shaksiyan ma jiro runtii inta doorashada socoto waxaa jira xubno guddiga ka tirsanaa oo aada guddoomiye u ahayd oo shaqada laga joojiyey qaar iyagoo guddiga qayb ka ah magaalooyin iyo meelo kale uusan ogeyn guddigii aaday oo doorasho ka soo qabtay qaar lagu eedeeyay inay siyaasad ku milmeen oo madaxtooyada ay ku xirnaayeen ma dhicisay arrinta oo sax ma ahayd dabcan kulley dee nin guddi ah oo shaqada laga joojiyey kulley waa xeer-hoosaad buu leeyahay guddigu xeer-hoosaadkaasi wuxuu qorayay qofku hadii uu xeer-hoosaadkaas ka tallaabsado in digniin la siiyo kadibna digniin labaad la siiyo kadibna shaqada laga joojo marka kolley nin guddi ah oo shaqada guddiga laga joojiyey waa qof xeer-hoosaadkii guddigu ku heshiiyey oo xilligii doorashada aan bilaaban la diyaariyey oo isagii habraac oo hal mar la wada diyaariyey qof ka tallaabsaday waaye qof kolley maaragtay gartaro lagu maalay arrinta aadka u xiisaha badan doorashada intii ay socotana la sugayay marna markii la gaaray ilaa hadda hadalaynta u taaganta waxa weye kursiga hoob 86 waan ilaa hadda xal loo helin bal iga waran kursigaas iyo waayihiisa kursigaas horta kuraasta sideedaba kuraasta waxa iska leh beelo kursi haddaad maqasho hadda waxyaabaha ugu badnaa oo aan xal badan dhowr jeer xal ka galay wuxuu ahaa xildhibaan kursi ku fadhiyey oo jifidii beeshiisa nin kale siisay kadibna uu hadhowdii soo dacwoodo yidhi kursigaygii baa layga qaaday kursi sidii kursi uu isagu meel kale yimid oo uu keensaday oo maaragtay uu meelaha kasoo qaatay ama soo iibsaday aanu uba arag inay tahay kursi beeshu leedahay ama jifidu leedahay kursiga kan marka kursi beeshu leedahay buu ahaa kuraastii habraaca ku khaldamay buu ahaa oo badnaa aan yarayn ilaa iyo kuraas badan oo bay ahaayeen qaarna hoos loo xalilay qaarna dee markii dambeeto aan sii daynay ilaa alaana kursigaas beeshii baan hadda laga sugayaa inay iyadu qabsato oo ciday doonayso markaas habraac badan habraacu system badan buu khaldama mar wuxuu u khaldamaa ergooyinka mar wuxuu u khaldamaa conflict meesha ka dhaca oo maaragtay meeshii dagaalo iyo dhibaato ka dhacdo marka habraacu ilaa iyo 40 qodob buu ahaa oo maaragtay loogu talagalay in maaragtay kuraas lagu ilaaliyo maaragtay kuraasta inkastoo wax badan maaragtay ay jiraan oo turxaana oo indhaha laga qabsaday oo loo jeeday maadaama doorashadu raagtay inay socoto dooda waxaa jirta ah inuusan kursigaas marin wada ka xun ama ka liidato doorashooyinkii kale ee dhacay laakiin kursiga aanu ahayn doode shaqsiga qofka soo qaatay ama doontay oo ah la talihii amniga xilligaas ee madaxweyne farmaajo fahad yaasin in loo dan lahaa oo isaga la beegsanay ayadaha doorashada lagu sameynayo bay ka mid ahay laakiin habraaca khaldamay oo kursigaa ka khaldamay xaqiiqda marka loo hadlo waa habraacii ugu adkaa oo doorasho kursi doorashada soo maray uu ka dhacay haddaan hadda wax ka tiltilmaano dadku u qaadan maayaan laakiin ma rabno inaan hadda wax ka tilmaano laakiin habraac adag iyo xaalad adag oo markaa jirtay oo meesha ka jirtay oo aan fiicnayn buu kursigu kusoo baxay kadibna amar baan bixin waxaan rajeynayaa mudane guddoomiye isaga iyo kursiga hoob 103 oo brofesor jawaari uu ku fadhiyey inta aanan doorashadu dhicin baad dhahdeen lama qaban karo waana la qabtay kii jawaari waad fasaxdeen markii dambe gorgortan iyo waxba inta gasheena adiga baxday oo baydhaba tagteena fasaxday kan oo isla point ama isla wada ay kusoo baxeen oo waad hakiseen maxaa ka dhex aragteen ka xilligii aanu kuraasta fasaxaynay kursigaas maxkamad buu aaday yiri kursi annaga 4 kursi bay ahaayeen qorshuhu wuxuu noogu jiray kuraasta inaanu dib u celinno oo doorasho dib loogu qabto kursiga jawaari waa tagnay meesha odayaashii waa aragnay horeyna odayaashii baa loo arkay waa ku qanacnay in maaragtay aanu sii dayno labadaa kursi
kursiga saddexaadna waxaanu ku qanacnay in maaragtay ay dib loo cisho oo maaragtay dib loo doorto maadaamay gabar yar oo maaragtay da-di ka yar oo maaragtay meesha soo gashay si gabar kaleeto qof kaleeto oo ka weyn loogu qabto ama qof kaleeto dib ay ugu soo qabtaan beesha inay dib celiso ama gabadhii soo siiso markii horeta laga joojiyo ama qof kaleeto soo siiso dabcan dib bay u qabteen waana soo siiyeen iyadii bay soo siiyeen kursiga kanin xilliga aanu annaga kuraasta sii dheerayno maxkamaddu jira maxkamadda sare buu jira maadaama maxkamadda jirayna annaga awood uma lahayn maaragtay inaanu sii dayno maxkamadda sare gacanta ku hayso kadibna sidaasu uga haray sababta maxkamadda sare loogu dacwo darteed ayuu uga haray miya maya annagaan sii daynka kamtina fiiri mar hadduu maxkamaddii u gudbay annagu awood uma lihiin inaanu markaa ku dhawaaqo laakiin maxkamaddu inay ama siiso ama soo diido markaa kadib maaragtay waa laga hadli karaa ninkii kusoo baxay fahd yaasin mis aragtay marna adiga ma ka wada hadashay caqabadihii taagnaa